ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada madaxda dalka Eritrea Asmara. Booqashada ra-iisul wasaaruhu waxay jawaab u tahay kulan hore ay wada yeesheen isagii wafdi heer sare oo ka socda dalka Eritrea ay ka wada xaajoodeen dabcinta xiisadda ka taagan xuduudka labada waddan. Dr. Abiy Axmed wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki, waxayna labada waddan ku tilmaameen booqashadaasi iyo weliba shir-madaxeedkaasi kuwa looga gol leeyahay joojinta colaadda muddada dheer ka taagnayd xuduudka labada waddan. Waxa uu noqonayaa hogaamiyihii u horreeyay ee Itoobiya ee booqasho ku taga Eritrea markii u horreysay muddo 28 sano ah oo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada waddan ay go'een. Bishan horeenteeda ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu qaabilay wafdi heer sare oo ka socda waddanka Eritrea oo soo gaaray Addis Ababa. Tallaabadaas ayaa daba socota ballanqaadkii ahaa inuu qaabiliyo heshiis nabadeed ka Eritrea uga gol leedahay dhulka la ysku haysto. Heshiiskaasi oo ay gaadheen guddigii loo saaray khilaafka xuduudka sannadkii 2002 oo aanay si rasmi ah Itoobiya hore ugu aqbalin. Eritrea waxay xornimadeedii ka qaadatay sannadkii 1993 kadib 7 sannadood oo ay dagaal kula jireen. Hase yeeshee 5 sannadood kadib ayaa dagaalkaasi ka qirxay xuduudka labada waddan u dhexeeya oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Ilaa iyo markii awoodda uu la wareegay bishii Abriil, Dr. Abiy Axmed waxa uu ku tallaabsaday isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu waddan ka qaado maxaabiis, waxaana uu sidoo kale shaaciyey inuu dhaqaalaha waddanka uu furi doono. Calaqa Macaar, Telefishanka Badda Cas, Hargeysa.